habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada caawiye caalamka waxaan hayaa Cabdiraxmaan Bidhaan wararka caawa waxa ugu waaweyn diyaarad 800 rakaab ah ayaa ku dhacday dalka Qasaqistaan ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay laakiin ilaa 6 ayaa la badbaadiyay warbixin dheeraad ayaan idin ka haynaa shilka diyaaradaha ee Qasaqistaan warar kalena waxaa ka mid ah dadka jasiiradda Chagos ayaa Britain ka codsaday inay dhulkooda dib u siiso kuwaasi oo laga qaaday nus qarni ka hor iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Ciraaq ay cakiran tahay ayaa BBC-du eegaysaa sanad qas ka jiray Ciraaq iyo weliba dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo caawana waxaanu idiin haynaa qisada nin ahaa soo galooti sharci darro ah laakiin iminka waa cunto kariye heer caalamiya waa hudheelaha Mexico ee noloshiisa kor u qaaday kala soco BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa BBC London caawa iyo caalamka waxaan ku bilaabaynaa duulimaad rakaab siday ayaa ku burburay dalka Qasaqistaan ilaa 12 qof ayaa ilaa hadda inta loogu geeriyooday diyaaradda ayaa ku dhacday dhismo in yar kadib markii ay ka kacday garoonka Almaty subaxnimadii hore ee maanta haddii aanu eegno duulimaadkan ee dhanka ku socday waxaanu arkaynaa inuu ka tagay magaalada ugu wadanka Almaty oo ku socday caasimadda ee Nur Sultan waxaana diyaaradda maamulaysa shirkadda la yiraahdo PEC oo ah shirkadda diyaaradaha oo waxaana halkaas dabeytar ku soo dhacay dhisme halkaas ku yaala dadka ka badbaaday hadaba ayaa sharaxay inay ka soo dhex baxeen burbur kadibna ay mugdi iyo baraf ku soo baxeen ugu yaraan 60 qof oo ku dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalada halkaas ku yaala wariyaha BBC da Sarah Rainford ayaa ka warbixinaysa sida uu dhaceen intan oo kaliya ayaa ka haray duulimaad ay 2,500 qof saarnaayeen oo ka kicitamay Almaty waqti yar kadib markii ay diyaaraddu kacday ayay misna dhacday markii ugu horeysay waxay ku habsatay dhagax shub ah dabadeedna aqal ayay gashay inta badan waa ay kala fariirtay laakiin waxaa cajiib ah inay dadku badbaadeen dadka qaar ayaa lugahooda uga soo baxay burburka saacad uun kadib aslan nazar aliyev waxa uu ii sheegay sida ay wax u dhaceen sawirkiisa ayuu soo dhigay baraha bulshada isagoo kursigiisa diyaaradda muujinaya waxa uu qiyaasiyaa in inta badan dadkii ka horreeyay ay dhinteen ama si weyn u dhaawacmeen diyaaraddu sida doon oo kale ayay hadba dhinac u dheelinaysay dadku waxa ay bilaabeen inay qayliyaan caruurtu way ooyayeen nalalka diyaaradduna waa ay shidnaayeen laakiin tilmaamo iyo cod ka imaanaya shaqaalaha diyaaradda ma jirin qayli iyo argagax keliya ayaa jiray ganacsadahan ayaa sheegay in ilaa iyo 15 daqiiqo ay ku qaadatay kooxaha samaynta bixinta inay soo gaaraan isaga iyo dadkii kale ee badbaaday ayaa isku dayay inay dadka dhibaatada gaartay badbaadiyaan mar dambe mugdi ayay noqotay waxaan shidnay nalalka taleefoonada gacanta si aan isku caawino qofba qof ayuu qaadayay sababtoo ah olol badan oo halis ah ayaa socday maxaa maskaxdaada ku jiray markii uu shilkan dhacay qoyskayga ayaan ka fakarayay haa qoyska keliya ayaan ka fakarayay sidoo kale waxaan niyadda ku hayay in aan gacan siiyo dadka ololaya si ay u badbaadaan dhammaan duulimaadyada qiimaha jaban ee shirkadda Bek Air waa la joojiyey iyadoo baaris lagu bilaabay maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kazakhstan ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradda ay 2 jeer salka dhulka ku dhufsatay intii ay ku socotay dhabbaha diyaaraduhu ku ordaan diyaaraddan ayaa burburtay inta aanay saani u kicin khasaare badan ayaa ka dhashay inkastuu intaa ka sii badnaan karay wariyaha BBC da Sarah Rainford ayaa la hadlaysay mid ka mid ah dadkii ka badbaaday shilka Qasaqistaan hadaba intaba leeg kaanaysaa fursadda shilkan oo kale in laga badbaadi karayo mala waa fursad ka wanaagsan sidaad u malaynayso baaritaano ku saabsan shilalka diyaaradaha oo lagu sameeyay Mareykanka intii u dhaxaysay sanadihii 1983 iyo 2000 ayaa lagu ogaaday in ka badan 95% ee laga badbaaday shilalkaasi oo ay ka badbaadeen taasi oo ay weliba ku jiraan balaayo 95% shilal baaxad weyn dabcan ilaa imika diyaaradaha ayaa ugu ammaan badan waxyaabaha lagu safro ama gaadiidka la raaco marka horeba waxa aad u yar sida uu shilkan oo kale ku dhacayo sanadkii haddeenu eegno 2018-kii shilalka diyaaradaha waxa ku dhintay 514 qof oo iyagu rakaab ahaa oo saaraa diyaaradaha ganacsiga adduunka laakiin se xusuusno 4 bilyan oo qof
ayaa saaray iyagu diyaaradahaasi ee rakaabka ah ee adduunka. Bal markana aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Kooxaha jihaadiyiinta ee la xiriirsan kooxda IS ayaa sii daayay muuqaal ay ku sheeganayaan inay dileen 11 Kristan oo waqooyi bari ee Nigeria. Fiidiyoogan ayaa lagu sheegay in dilkan loogu aargoosanayay dilkii Syria lagu dilay hoggaamiyihii IS Abu Bakar al-Baghdadi. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa guul la xadlay ka soo hooyay tartanka lagu tartamayo xisbiga Likud ee talada Israel haya. Guushan ayuu ku helay 77 ninka uu ka helay waa Gidon Saar oo sheegay inuu taageeri doono ra'iisul wasaaraha. Britain ayaa lagu eedeeyay dambiyo ka dhan ah bayaannimada kadib markay u diiday dadka u dhashay jasiiradaha Chagos ee badweynta Hindiya inay ku noqdaan guryahoodii. Sanadkan horaantiisa ayaa maxkamadda ugu sarreysa qaramada midoobay ay u qabatay UK 6 bilood inay ku wareejiso jasiiradahaasi, laakiin hadda waa la dhaafay xilligaasi. Hadda dowladda Mauritius ayaa sheegaysa inay doonayso sharci maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay la tigsato madaxda Britishka. Wariyaha BBC Andrew Harding ayaa warkan ka soo diray Mauritius. Waa dhul aad u yar oo ku yaalla bartamaha badweynta India, laakiin jasiiradaha Chagos waxaa hadda ka jira caro iyo dareen dagaal. Nusqarni ayaa laga joogaa markii dadkii jasiiradahan ku noolaa guryahan ay ka saarto oo ay ka masaafursay Britain. Sanadkan horaantiisii, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Hague ayaa xukmisay in Britain ay u dhaqantay si sharci darro ah, islamarkaana ay ku wareejiso jasiiradaha Mauritius una ogolaato dadkii la masaafuriyey in ay soo laabtaan. Laakiin Britain ayaa tiri welina leh maya. Maanta, Mauritius caro iyo jahawareer ayaa ka taagan. Waayeelkii Chagos ee lagu qasbay in guryahoodii ay ka baxaan ayaa ii sheegay in istaraatiijiyadda Britain ay ahayd mid cad oo aan naxariis lahayn. Dadkeenii u dhashay jasiiraddan ma jiraan qaar badan oo naga haray. Waxaan rumaysanahay in Britishku ayna sugayaan intaan ka dhimanayno si aanay u harin cid sheegataba jasiiradda. Marka, ma waxaad u malaynaysaa in istaraatiijiyadda Britain ay tahay in ay sugto jiilkiinan ee kuwii ku dhashay jasiiradahan Chagos inta ay ka dhimanayaan? Ha, taasi waa waxa ay sameeyaan. Laakiin Britain waa ay beenisay, waxaana ay sheegtay in jasiiradahan ay ugu baahan tahay arrimo amni dartood. Koox yar oo Chagosyan ah ayaa si kooban loogu ogolaaday in guryahoodii ay soo booqdaan, waana meesha muuqaalkani uu ka yimid. Laakiin dowladda Mauritius ayaa ku doodaysa diiditaanka Britain inay wareejiso jasiiradahan inay ka dhigan tahay dembi ka dhalan bini'aadamnimada. Waxaan u malaynayaa inay noqonayso mid ka mid ah dembiyada ugu xun ee ka dhanka ah bini'aadamnimada inaad sugto inta ay dadka Chagosyanka ah ka dhimanayaan si aan loo soo sheegan. Arrintaasi ma la tegi doontaan haddaba maxkamadda caalamiga? Dabcan waxa ay xadgudub ku tahay mabaadiida aasaasiga ee xuquuqda aadanaha. Mar sii horeysa, xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa qoraal ku yiri UK shaki kama qabto lahaanshaha dhulka Britishka ee Indian Ocean oo hoos iman jiray Britain ilaa 1814. Mauritius marnama ma lahaanin dhulka badweynta India ee Britain, dowladda UK-na ma aqoonsana sheegashadeeda. Murankani waxa uu soo socday 19 sano, laakiin Britain hadda waa ay sii go'doomaysaa. Qabuuro ku yaalla Mauritius ayaa dadka Chagosyanku ay booqanayaan. Qabuurihii qaraabadooda, hal qoraal oo qabriga ku yaal ayaana soo koobaya, waxaana ku qoran, "Waxaan ka cabsanayaa inaan ninto ka hor intaan arkin dhulkaygii hooyo." Dalka Sierra Leone waxa uu ka mid yahay dalalka uu gudniinka gabdhuhu ugu baahsan yahay dunida. Qaramada midoobay waxay ku qiyaaseen in 80% haweenka dalkaasi ay gudniin la mariyay, kaasi oo qayb ka ahayd dabaaldegga lagu magacaabo Bondo, iyadoo dadka qaar ay u sameeyaan gudniinka oo ay taageersan yihiin dhaqanka una arkaan qayb ka mid ah dhaqankooda. Hay-adaha dhaqdhaqaaqa bulshada ee ku yaalla waqooyiga dalka ayaa markii ugu horreysay waxay bilaabeen xaflado Bondo ah iyadoon gabdhahana la gudaynin. Caayisha Afrax ayaa inoo haysa. Dabaaldeg ayaa jawiga ka muuqda. Yar iyo weyn waxaa la isugu wada yimid si loogu dabaaldego xilliga ilmuhu ay u gudbayaan da'da qaangaarka ah. Xafladdan 2 toddobaad socota ayaa loo yaqaanaa Bondo. Waxaa qayb ka ahaan jiray dabaaldegan oo xilligan la samayn jiray gudniinka gabdhaha. Balse markii ugu horreysay abid, gudniinka ayaa laga saaray dhaqankan. Xilli cusub ayaa u bilowday Sierra Leone,
aad ayaana loogu faraxsan yahay talaabadan. We all know the effects of FGM and we know the importance of Bondo. Neyne waxay tiri, dhammaanteen waan ognahay saameynta gudniinka. Waana garanaynaa muhiimadda dabaaldegga Bondo. Haddii aan qayb ka qaadanayo dabaaldeggan oo noqonaya jiilkan dadkii ugu horreeyay, aad baan ugu faraxsanahay. Gudniinka gabdhaha waxaa sameeya in ka badan kala bar dalalka Afrika. Sida ay qaramada midoobay sheegaysana, 5 haweenba 4 ka mid ah dalka Sierra Leone waxay maraan gudniin, kaasoo sababay in dumar badani ay la dhibaatoonayaan xaalada caafimaad oo khatar ah. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa tusinaya muuqaallo naxdin leh oo ku aadan dhibaatooyinka gudniinka uu gabdhaha u geysto. Waxay aaminsan yihiin haddii ay tusiyaan dumarka qabanqaabiya dabaaldegga Bondo inay la wada shaqayn doonaan si ay bulshada wax uga fahamsiiyaan dhibaatooyinkan. Abibato waxay tiri, waxaan ogaanay waxa aan gabdhaha ka jarnay inay tahay wax Ilaahay siiyey oo sababa ay ugu yaalaan jirka. Alla ayaana siiyey balse dhaqankeena ayaa naga gooyey. Hadda waan fahamsannahay in waxbarashadu ay muhiim tahay. Inkastoo dabaaldeggan socon doono ilaa iyo sanadka cusub, waxaa wali jira dumar fara badan oo aad ugu dhegan dhaqankan gudniinka. Balse hadda wixii ka dambeeya dabaaldeggan Bondo gudniinka ma dhici doono. Waxaana la rajaynayaa in tallaabadan ay gabdho badan badbaadin doonto oo ay mustaqbalkooda ku noolaan doonaan si xanuun la'aan ah. Weli waxay noo soo socdaa caawa. Iyadoo xaaladda siyaasadda Ciraaq ay cakiran tahay ayaa BBC eegaysaa sannad uu Ciraaq ka jiray qalalaase siyaasadeed oo baahsan. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaa daawanaysan caawiye caalamka anoo Cabdiraxmaan Badhaana ayaa idinla socodsiinaya wararkan waxa ugu waaweynaa. Dalkaasi Kazakhstan, diyaarad ayaa ku dhacday 100 qof sida ilmo ayaa hadda 15 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Waxaa kaloo caawiye idinka waramay jasiiradaha Chagos, dadkii ku noolaa oo dowladda Britain ka codsanay in dhulkooda loo celiyo. Xiisad siyaasadeed ayaa weli ka socota Ciraaq, iyadoo bannaanbaxayaashu ay weli ku sugan yihiin waddooyinka qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi. Inkastoo kordhayso dhibashadu, dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in isbeddel ballaaran lagu sameeyo nidaamka siyaasadeed oo ay u arkaan in koox diimeed oo musuqmaasuq yahay qabsatay. Wariyaha BBC-da qaybta carabiga Feras Kalani ayaa Baqdaad sheekada kala socday. Waxaa la soo jeedinayaa Mawlid Xaaji Cabdi. Dadku way cabsanayaan, waana la dilayaa, waanu quusanay, waa inaan runta helaa. Kuwani waa eedeymaha in qofka ugu muhiimsan ee daaha ka maamulaya arrintani uu yahay Qaasim Suleimani. Halkan Ciraaq xaaladdaasi kama jirto. Ciraaq sanadku wuxuu u dhammaanayaa rabshado iyo dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo. Dadku waxay bilooyin ka bannaan baxayeen musuqmaasuqa, shaqala'aanta, adeegyada bulshada oo liita iyo faragelinta shisheeye. Dalabkooda wuxuu yahay in isbeddel ballaaran lagu sameeyo dabaqadda siyaasadeed oo ay u arkaan koox diimeed. Qaramada midoobay waxay sheegtay in ka badan 500 oo dibadbaxyaalaha la dilay, 19,000 la dhaawacay intii lagu jiray bannaanbaxyada. BBC-da ayaa kula safartay Baqdaad. Bannaanbaxayaasha waxay sheegeen in dadka ay bartilmaameysanayaan miliishiyaad hubaysan oo awood badan.
waxa jira dambiyo culus dadku way baqayaan waxa loo dilay habab kala duwan dhismayaasha ayaa laga soo tuuraya in xabad lagu dilo iyo in la gowraco illi dhabho illi hada hada shuu al-ayan ya ka dambayay taas maxay sa sheegeen baaritaanadu shufiya hiya majami' musallaha illi sheehu baysan maxaan ku idhaahdaa halkan hadii aan ka baxo ina dhinto ayaa laga yaabay dowlad bahyaal kale ayaa si cad ugu eedeenaya rabshadaha kooxaha shisheeye kooxahaasi waxa ay daacad u yihiin Iran marmar waxaan arkaa maleeshiyada oo weerareysa barnaamijyasha waan caroodaa hadii aan sheego magacyada maleeshiyada ma kala jecla balse hadii aan wax ka sheego Qasim Suleimani way isu raadsanayaan magaca jananka reer Iran ee awooda badan marar badan ayay ku celceliyeen barnaamijyashu Suleimani waxaa loo arkaa maskaxda ka dambeysa kororka saameynta Iran ee Iraq si la mid ah Lubnaan iyo Suuriya. BBC ayaa eedeymaha banaanbaxayaasha u bandhigtay taliyaha milishiyaadka ugu awoodda badan ee reer Iran Asayb Ahl al-Haq. waxaynu nahay kuwa lagu weeraro banaanbaxyada laakiin waxaad ka muuqatay muuqaal la duubay duugta mid ka mid ah kooxdaada oo aad ku hanjabaysay kuna baaqaysay argoosi dilkiisa ku aadan waxaynu u daynaa maxkamadaha marka ay timaado kuwa weerara xubnahayaga ha yeeshee kuwa ka abuuraya rabshadaha ciraaq waxaan ula jeedaa kuwa la jira israa'iil iyo maraykanka waxaynu xaq u leenahay inaan dabagalno waxaa la sheegay doorka muhiimka ee ciraaq maanta uu ku leeyahay janaka reer iiraan qaasim suleimaani isla markaasna uu dhisay unugyo militari oo aad adigu ka mid tahay halkan ciraaq xaaladdaasi kama jirto banaanbaxayaasha ayaa nadar ku maray inay baaqi ku sii ahaan doonaan waddooyinka waxay quudaraynayaan in sanadka cusub uu u noqdo ciraaq bilow cusub caawana haddaan ciyaaraha hore ugu soconno waxaynu arkaynaa in Liverpool ay kor ugu sii baxday hoggaaminta Premier League Ingiriiska kadib markay 4-0 ku karbaashtay Leicester City oo kaalinta labaad ku jirta dhanka kalena Chelsea ayaa dhaawac weyn soo loo geystay higsigooda ahayna ka qayb galan Champions League dambe Southampton ayaa ku garacday 2-0 iyadoo Tottenhamna ay soo cusboonaysiin halgankooda ay ku rabaan inay gaadhaan 4-ta sare ee horyaalka dalka Brighton ayay soo jireen Man United ayaa yana Newcastle ku burburiyay 4-1 Arsenal aan idhaahday kooxdaasi weyn waxay iyaduna hal iyo hal la gashay Bournemouth. Hay'adda Ruushka ee ka hortagga dopingka ama dragska jirka xoojiya ee la yiraahdo Rusada ayaa sheegtay inay rafcaan ka qaadanayso xukunkii lagu soo rogay Ruushka ee 4 sano lagaga mamnuucay ciyaaraha waaweyn ee caalamka. Hay'adda ayaa xaqiijisay inay warqad rasmi ah u dirtay iyo qoraal shakhsi ah oo ka socda madaxa hay'adda. Ruushka ayaa xukunkaasi ku dhacay kadib markii lagu yeedhay inuu hoggaansami waayeen shuruucda dragska jirka xoojiya. Maxkamadda garta ciyaaraha qaadi caalamiga ayaa kiiskan eegaysa. Caawana waxaan udinahaynaa gaadhi dad badan oo Soomaali ay garaneen ama ay ilaaweenba waa gaadhiga Land Rover oo ay khubaro ka socotaa England ka sameeyeen taariikh xagga makaanikada ah. Mar labaad iyaga oo ka gudbay 23 dal marayna 18,000 oo kilomitir. Adam Bennett ayaa soo celiyay gaadhigan qadiimiga ah ee 4 lugood ku socda kaasi oo safar caan ah ka qayb qaatay sanadkii 1950-kii soo celiyay mid ka mid ah darawalladii koowaad ee oo hadda ay daadis tahay 88 jir. Aadan Maxamed Saalmin ayaa noo haya. By road from London to Singapore. More than 18,000 miles by Land Rover. Safar Maradona ka hor intii aan la saarin markabka. Sanadkii 1950-kii 6 arday ayaa waxa ay saarnaayeen Land Rover ka gudbay qaaradaha iyo dhul aad u adag. Mid ka mid ah baabuurtaasi ayaa shir ku galay San Helena oo ku taala koonfurta Atlantic. Ka hor intii aan la dayactirin oo ay si wanaagsan aan u soo celin qubura Land Rover-ka oo ka yimid Yorkshire. Hadda ayay dhameystireen safarkaasi la mid ah mar labaad 4-6 sano kadib. 4 bilood iyo 10,000 mile oo ay socdeen xaruntooda waxaa ku soo dhaweeyay milkiilayaal badan oo Land Rover-ada ah. Tim Slesso waxa uu qayb ka ahaa socdaalkii ugu horeeyay. Haddii qof uu ii sheegay 64 sano ka hor markii aan tagnay Singapore, 64 sano kadib waxaan tagi lahaa meel ka mid a Yorkshire iyo gaarigaasi, taasi waa mucjiso. Isagu haatan waa uu xanuunsan yahay oo kama qaybgeli karo. Wiilka uu awoowaha u yahay ayaa ka qayb qaatay.
soo dhaweynta aanu meel walba ka helay waxay ahayd mid sarreysa. Waxa uu ahaa safar cajiiba. Waxay la tahay in taayir uu kaga halaabay Turkmenistan waa wax aad u xun. Waxaan dul marayna meel kale sarreysa, kadibna taayirka ayaa noo baxay. Ma ahayn wax wanaagsan. Laakiin waxa uu yiri markii ugu dambeysay aan u soconnay Yorkshire, dhibaato ayaa nagu dhacday. Gaariga ayaa ku jabay waddo weyn meel ku dhow Huddersfield. Waxay u muuqatay in taariikhda ay soo rogaal celinayso. Taayirka ayaa banjaray, diinimadana dhibaato ayaa ku dhacday, iyo taayirka dambe, kuwaas oo cillad isku mid ah ay haleeshay. Taageerayaasha qaar waxay ka yimaadeen Indonesia. Ninkani Singapore ayuu uga soo safray Land Rover-kiisa. Waxaan u sheegay in haddii tiim imanaya aan samaynayo, bilooyin nolosheeda ka mid ah ayaan ku bixiyey aniga oo aan la joogin xaaskaygii. Gaariga iyo safarkuba waxa ay heleen soo jiidasho caalami ah. Ma ahayn caadifaad ku qaado markaad aragto birahan duuga, laakiin markaan arkay waxyaabahaasi qadiimiga, qiiro ayaa i qaaday. Si sharci darro ayuu Mareykanka ku galay sheefka reer Mexico Eduardo Garcia. Ugu dambeyntiina waxa furtay hoteelka ugu weyn Mexico imkana dad ku caawinaya. Waxaan yaraantaydii ku soo koray saboolnimo ba'an. Qoyskayga waxay Mareykanka u soo haajireen anigoo 7 ama 8 jir ah. Si sharci darro ah ayaan suhdinta uga soo gudbay, sida Mexican badanba ay ilaa hadda sameeyaan. Shaqo ayaan baadi goobay. Waxbarasho ma helin, mana haysan shahaadooyin, sharci darro ayaan ahaa. Marka waxaan bilaabay inaan jikada galo oo aan fahmo waxa cunto karintu ay tahay iyo inay tahay shaqo xirfad leh. Waxaan ku bartay cunto karinta inaan daawado oo aan markaasina dhadhamiyo. 17 sano markii aan jiray, waxaan la kulmay saaxiibo caan ku ahaa jidadka oo gangs ahaa. Iyagaas ayaan la socon jiray, baabuurta ayaan la xadi jiray. Markii 4aad waxaan ka caawiyay dhac hubaysan. Waxaa la igu xukumay 4 sano oo xariga, waana la imusaafuriyay. Xilli dheer ayaan xanuunsanaa. Laakiin 6 bilood kadib markii aan tagay Mexico, waxaan fahmay in fursadaha dalalka kale ay iyana halkan ay ka jiraan waddankan Mexico. 3 sano kadib, Mexico waxaan ka furay maqaayadaydii ugu horreysay. 2 isbuuc iyo bar gudahood markii aan furay maqaayadii, waa la buux dhaafiyey. Markii ugu horreysay dad badan ayaa soo galay. Maalintaa laga soo bilaabo, 7 sano marna macaamiil la'aan ma noqon maqaayadayda. Dadka waxaan ka soo shaqaalaysiinaa tuulooyinka yaryar. Waxaan garanay in haddii shaqaalaha aannu ka qoranno bulshooyinkan deegaanka oo aan lacag fiicanna siinno, inaanay Mareykanka aadi doonin. Mexico fursad badan ayaa ka jirta, annagu dalkeenna fursad ma siinno. Waxaan u baahannahay in fursad labaad aanu siinno dalka. Modo Fall ayaa muddo dhexda u xidhay si uu dadka uga wacyigeliyo dhibaatada deegaan ee ka timaada isticmaalka bacaha. Waxa uu hawlgalay inuu dadka indhahooda wax tuso isagoo u labistay sidii bahalkii bacaysnaa. Halkan Dakar, ugu yaraan 5 milyan oo baca ayaa la tuuraa maalin kasta. Kolkaa maxaan u qaban karaa dalkayga? Waa inaan wacyigelin sameeyo, lagu gurayo bacahaas dadku kaga tegayaan waddooyinka, la hadla caruurta, lana kulmo dadka suuqyada jooga. Waxaan wada ogsoonnahay in warshadaha qaaray weli soo saaraan alaabtan balaastiga. Waa inay joojiyaan soo dejintooda, joojiyaan bacahaas bilaashka ee dukaamada. Isku joogan, aad baan ugu niyadsamay xidhashadiisa. Waxaan ahay abuur yaablo mustaqbalka ka yimid. Sannadkii 2016 waxaan ahay abaalmarin ka timid madaxweynaha gobol kasta. Waxaan haysanaa safiir u taagan Senegal nadiif ah. Ugu dambeyn, dadkii oo dhan xaqiiqsadeen oo yidhaahda kani ma aha doqon, ee waa darna innaga ah. Laakiinse waa yagtid xaaladdu. Magacaygu waa Madu Fall. Waxaan ahay madaxweynaha kacaanka Senegal nadiif ah. Waxaanan u taagan ahay Senegal aan qashin lahayn. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamkaba. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.